waxyaabaha aan isleeyahay waa muhiim maanta inaynu ka wada hadallo waxaa kow ka ah sidaad ogtihiin xukuumaddu waxaa loo soo igmaday barnaamij ay horgeysay golaha shacabka assignment baa la soo siiyey xukuumaddu waxay la mid tahay arday assignment la siiyey dee assignmentiga inay kasoo shaqeyso loogu talagalay marka assignment baa layna soo siiyey assignmentigaas fulintiisa ayaad kow ka tihiin dadkii fulinayaad idinku tihiin waa idinka marka programkaas oo xukuumadda oo aad aragteen xukuumadda dan qaran ee 6 qodob ee waaweyn ka kooban ee aad kulligiin aragteen eed gacanta ku haysaan fulintiisa idinkaa laydinka sugaaya shacabka Soomaaliyeed idinka fadhiya maalmahan waxaan saxiixaynay commitment sheet aan dhahnay ama ballanqaadkii ay wasiiradu ay soo saxiixayeen wasiirku soo saxiixaya laakiin fulinteeda dadka iska laha ee uu wax soo qaadayay halkan ay fadhiyaan marka hawl aad u adag ayaa idin taala waa laynaga mashquulinayaa waa la isku dayay in laynaga mashquuliyo hawlo kale madaxa laynoo geliyo mararka qaarkood duruufo kale ay laynagu abuuro laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxa la iska rabo oo laynooga fadhiyo oo aan annagana kitaabka quraanka gacanta soo gelinay waa fulinta programkaas marka fariinteedu koowaad waxaa weeye waa inay bilaabato marka maalin walba ay kuugu dhagan tahay ay kuu taalo computerkaaga kuugu jirto waxaan maxaa laga qabtay say u socotaa ma la qabtay mise lama qaban wax badan oo aad u badan iyo milestones aad u fara badan oo waaweyn ayaad soo qorteen waanan in badan oo kamid a markii wasaaradda yar laga reebo waan is hor fadhiisanay waan is aragnay milestoneskaas waxyaabahan iska weydiinayna inta faraha badan waxaa weeye war waxaan wax doable ma yahay avoidable ma yahay ma qaban kartiin waxaynu isla garanay oo aynu ku heshiinay in la qaban karo marka dhawaan yaynaan isugu imaan ma qabsoomin sheeko la yidhaah yaynaan isugu imaan taas waxay u baahan tahay wax badan in la bedelo ayay u baahan tahay wax intii la iska qoro oo lagu heshiiyo haddana aan fulin waa inay natiijo ka dhalanayn waa inay natiijo ka dhalataa marka waxaan qabaa si ay waxani horta ay u fulo oo si loogu talagalay u fulo waa inaan bedelnaa behavior keenii hore iyo wixii hore sidii aan u dhaqmi jirnay inaan wax ka bedelno waa qasab sidii hore haddaan ku soconno waxba inoo fulmaayo ma dhici karto inuu fulo habdhaqankeenii hore inaan wax ka bedelno midka ugu horeeyaan rabaa inaan sheego halkaas keliya uma sheegin inta kale idinkaa ku dari doono soo jeedka habeenkii waa mamnuuc agaasime habeenkii oo dhan soo jeeday oo mid siyaasi oo xildhibaana oo ugu talagalay berri oo dhan inuu jiifo habeenkii oo dhan haddana ay soo sheeko kula soo jeedo oo siyaasad ku dhex jiray ilaahan kuu dhaarshay subaxdii goor ma soo kacay ma soo kaci karo shaqo ma qaban rabo marka behaviorka ugu horeeyeen bedelnay annagu waxaa waaye in subaxdii la shaqeeyo golaha wasiiradu goormay shiri jireen galabtay shiri jireen soo ma haddana goormaa la shiraa 9 subaxnimaa la shiraa maalidood waxaan sida bini aadamka loo noolaado oo wax kale laga sameeyay laakiin bini aadamka sida u nool si bini aadamka loo noolaado oo si bini aadamka loo shaqeeyo u baahan qodobka labaad waxaa weeye akhyaarey shaqaalaha rayidka la yiraahdo ee madaxda ka tihiin culays badan ka taagan wax adduunka aqbali kara waxaas ma jiro yaa mas'uuliyaddeeda qaaday marka yaa mas'uulka arrintaas agaasimaha shirkadda mas'uulka
wasiir mas'uul kama aha, cid kale mas'uul kama aha, qof kale mas'uul kama aha. You are responsible guys. inta hadaan isu sheegi weyne maogtahay waa aakhira waa meelaan gelin lama garanayo. waxaan rajaynayaa bisha dambe markaan isu nimaadno meeshaan markii dhaash laga siiyo inuu wax iska bedelaan. qof walba hay'adaadii ku noqo. yani waxaad ka soo helaysaan dad lacag qaata oo mushahar qaata oo shaqaale rayada oo Maraykan jira oo Ingiriis jira oo Carab jira oo Nairobi jijiifa oo aan soo shaqo tegin weligood. waa ka soo helaysaan, waa laga helayaa intaas. sidaas sax maaha in uu qof $700 iska qaato isagoo Maraykan jiifa ama Yurub jiifa ama Afrika jiifa ama gurigiisa iska jiifa oon imaanayn. wiil Soomaaliyeedna oo 200 qaatana uu khawaarijta ku dhaawacmayo oo ku naafoobayo oo carruurtiisa awoon ku noqonayso oo hooyadii ku gablamayso. wax suurtagal maaha. suurtagal maaha. aakhira maxaan ku jawaabaynaa? waxa lagu jawaaba ma laha. waa la isweydiinaa. labadaas waddankay wada leeyihiin, way wada dhasheen, walaalo waaye. waay kani uu sidan u yeelanaa kana waay aad fursadda u siisay kaas. waay uu kana sidan ugu dhimanayaa. imisa jaamiciin oo jaamacada ka soo baxday oo aad wada garanaysaan oo masters degrees oo PhD ah oo shaqo haynin oo fadhisa meesha oo habeenkii aad shaha aan wada cabnaa oo soo fadhina. waayaan fursadda u siin laanahay. waa taqaanaan sida la isu taabto. sharcigu wuxuu leeyahay waad garanaysiin, aad baa u taqaanaan. hay-adihiin iyo wasaaradihii ku noqda. from tomorrow waxaa waaye waxaa la rabaa meeshaas inaad xalaalaysan. inta kale dee xalaal iyo xaraam. dadkan dadkaasi hadda xaggee jiraan? waxay qaadanayaan ma xalaal baa? carruurtooda waxay siinayaan ma xalaal baa? ma isweydiiyeen horta? xalaal maaha. carruurtooda waxay siinayaan contractigu galay. timekan meeshaas uu kaga tegay Soomaali baa iska leh. timekan uu jiifa hadda dadka Soomaaliyeed baa iska leh. asagu ma laha, wuu gatay. waa hore laga gatay. by the time uu saxiixayay ayaa laga iibsaday. marka xaaraan buu ilmihiisa siinayaa, asaguna xaaraan buu cunayaa. Soomaalida inay fahmaan way. musuqa meeshii ka bilaabanaysay ee ugu dambeysay ee ugu horreysay meesha waa la dagaalanka musuqa oo kii hadda ka ukay. la dagaalanka musuqa meesha la rabo inay musuqa la dagaalanto waa halkan. marka agaasimayaashu idinku aad mahadsan. ha ogolaanin marna ama shaqadaada ku weyn ama waxa rabta samee ama dhib ha kugu dhaco, laakiin marna ha ogolaanin musuq maasuq inuu ku mar ha ogolaanin. marna ha yeelin. sharaf iyo cizi baad ka qaadaysaa. ugu dambaysta waxaan kusoo gabagabeynayaa waa arrinta ku saabsan tiirarka iyo issueska ay ugu horeeyaan siyaasadaha iyo shuruucda iyo habka loo soo bisleeyo. inkasta oo shuruucda hadda uu golaha wasiirada la keenay qaar badan horay looga soo shaqeeyey oo ay xukuumadihii hore ka shaqeeyeen, haddana marka la keeno culays badan baan kala kulanaa. luuqaday ku qoran yihiin iyo sequencigooda iyo qaabkay u samaysan yihiin iyo professionalismnimada aad dhib badan baa lagala kulmaa. marka waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha lagu hagaajin karo waxaa ka mid a in miitinada technicalka ee tiirarka in la xoojiyo. intaa qoladaas la keeno si technically iyadoo in la wada sheergareeyo toosinta iyo akhrinta iyo isku aadinta meeshaas wixii farsama oo dhan meeshaas lagu dhameeyo. markii subcommittee golaha wasiirada la keeno wax badan kale kuma darayaan, laakiin meesha fahamsan waa halkan. marka in la xoojiyo miitinadaas oo issuedaas si fiican loogu soo doodo, lagu lafaguro arrimaha muhiimka ah waa laga maarmaan si ayagoo bisil oo dhammaystiran ay noogu yimaadaan.